lama huraan college oo kamid ah college-yada ugu waaweyn magaalada Cerrigabo ayaa buug waxbarasho u qaybiyay in ka badan 250 arday. Buugtan oo ah manhajka cusub ee lagu magacaabo New Progressive English ayaa hadda laga bilaabo ardayda qaybta luqadda ee college-kaasi wax ku baran doonaan. Maamulaha college-ka lama huraan ee magaalada Cerrigabo Xamse Xaaji Cabeed oo halkaasii ka hadlay ayaa faahfaahiyay faa'iidada ku jirta buugtan uu ardaydiisa u qaybiyay. Maanta wax laga yaabaa ardaydu xisweydiinaysa buugta halkan taalla ama perception-ka ama fikirkaad haysto waxaad isweydiinaysaa waa maxay buugtan, xiisadaha maxay u dhigan weynay sidii hore aan u dhigan jirnay, waa maxay sababta u dhigan weyn, su'aalahaas laga yaabaa inaad isweydiiso. Laakiin waxyaabaha buugtan quso waxaa ka mid ah intii uu jiray coronavirus waxaan ka faa'iidaysanaa diyaargarinay muxuu ahay syllabus cusub ama manhaj cusub, manhajkaas oo la dhaho New Progressive English. Buugta New Progressive English waa buugta xanaan, waxayna ka kooban tahay muxuu ahay levels, waxa ugu horeeya primary level, secondary level, intermediate level, undergraduate level koo kuwe ardayda jaacada ku jirta iyo graduate level ardayda muxuu ahay jaacada ka qalin jibisay. Intaaba ka kooban tahay maadaama saa tahay ardaydaas buugtaas inaynu kongreyno oo dhamayno ayaynu ugu talagalaynaa buugta. Hadaba wax laga yaabaa maanta waxaynu maraynaa 2020 inu maraynaa buugtan oo buug cusub la biloobi doono arday kastan laga saari doono farta hadduu yahay gruubka hoose iyo hadduu yahay gruubka sare, waa labada gruuba loo qaybinayo buugta. Maadaama saa tahay haddii waqtiyadii hore glaaskeed ku jirtay aada ingiriisi aada ugu liidatay ama aada ahayd ardayda aanad kugu fiicnayn, isku day New Progressive English inaad noqoto ardayda ugu wanaagsan inaad ka mid noqoto, waa isbedesho ayaa la doonayaa. Ardayda buugtaas waynu qaybinaynaa. Buugta markaynu qaybino waxa laga yaabaa arday inay ka goodo, hadday kaa goodo haysoorani buugyuu kaa go-an sabtida waxaa lagu soo saarayaa miiska si xiisadii noogu bilaabato. Maadaama saati intay soo gaadho baynu qaybinaynaa, inta kalena way sugayaan oo buugtii sabtida ayuu imanaysaa. Meesha marka waxaa yaala 19 buug ba yaala oo labada qayboodah, 19 buug oo qaybta sare ah iyo qaybta hoose. Marka hadday kaa go-aan haysoorani buugyuu kaa go-ay sabtida ayaad helaysaa, taasna waxa weyd anaga qasab nagu tahay. Mid ka mid a macallimiinta college-ka lama huraanka howlgala oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kelmad dardaarana u jeediyey. Runtii anigu dukumeen cusub wada garanaysan, laakiin waxaan doonayaa inaan wax cusub idin kala hadlo. Shayga cusub aan kala hadlay waxa weeyaan maanta dunida waxaa lagu wadaa waxa weeyaan dadaal. Haddaad tusaale usoo qaadatid ganacsiga, waxaa jira meheradaa jira, meheradaas say dadaal u sameeyo shaqsiga haysta ayay u horumartaa. Waxbarashada marka la eego, ardaygu si u dadaalo ayuu u horumaraa. Marka la eego siyaasiinta, siyaasi kastaaba dadaalkuu sameeyo ayuu horumarkeeda goostaa. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaan idinku baraarujinayaa in yaroo dadaalka nafihiina education marka la dhaado waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan dunida ee maanta aynu haysano, laakiin si inuga faa'iidaysano ayaa ah si inaga khaldunno inaan fahamsanayn. Arday ka mid a ardayda wax ka barata college-ka lama huraan ayaa geestiisa ka sheekeeyey sidii uga faa'iidaystay xilligii xanuunka coronavirus uu waxbarashada saameeyey. Halkan waxaan soo istaagay inaan ka hadlo caqabadihii jiray intii uu coronavirus saameeyey dhammaan waxbarashadii. Run ahaantii coronavirus wuxuu ii noqday faa'iido weyn, maadaama uu aan ka sii faa'iiday inaan dhowr chapter xifdiyo oo aan hadda iskuulka 7 aan ugudba aanan dhowr chapter xifdiyo ama aan akhriyay buwaag fara badan oo English, Carabi iyo buwaag kaloo taariikh. Ardayda college-ka lama huraan ee magaalada Cerrigabo ayaa haatan waxbarashada dib ugu soo laabtay kadib markii ay Somaliland ka qaaday xayiraadii dhinaca isu socodka iyo sidoo kale waxbarashada.